halka aad sida tooska aad noga daawanaysaan waa warbaahinta caalamiga almutaxaabuna filaah oo aalabaad ugu barataan inay idin soo gudbiso waxyaabaha qeyriga ah galabta halkan waxaa lagu soo gabagabeeyay qatinka siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdullaahi Casir oo kamid ahaa mashaayikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya galabta waxaa ka soo qayb galay qatinka siyaaradiisa qaybaha kala duwan ee duruqo suufiya sida dariiqada qaadiriya gaar ahaan uweysiya sidoo kale dariiqada ahmadiya gaar ahaan rahmaaniya wa ayanu yaqumu bila bibari shawq zirul qadiriya bibari shawq zir ومن وبانا دين الله حقا ومنه أبا مدين بازر قادرية شقو ومؤيدين شيخ لقا وبغداد له ذكر عظيم وبغداد له ذكرنا اجربوا مقام القادر وأجا ومن وعد الفضائل من إلهي ومنه أتى الفضائل من banaabaxa inta uu socday waxaynu la hadalnay qaar kamid ah mashaayiqdii ka soo qayb gashay qatinka siyaarada iyagoo naga sheekeeyay taariikhdii iyo wanaagii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdullaahi Casir maanta waxaan halkan isugu nimid ziyaaradii weyneed waligii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ee caalimka ahaa sheekhayni weynaa Sayyid Sheekh Cabdullaahi Casir ziyaradiisi baan halkan isugu nimid ayadoo maanta ay tahay maalin talaada ziyaaraduna ay ka soo qayb galeen mashaayikh aad u fara badan iyo dariiqooyin kala duwan ayadoo halkan maanta ay ka soo qayb galeen waxa kamid ah dariiqooyinka ka soo qayb galay ziyaarada xilqada aad hadda arkaysaan oo rahmaaniyada ah ayadoo noocyadeeda kala duwan waxa kale oo ka soo qayb galay ziyaarada xilqada weysiyada ah alxamdulilaahi rabbil caalamiin إلهي سبحانه وتعالى وحليه إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا إلهي أدونكي سمركو جعلاده الضوامدي لحدودي با محبه iyo galgaceel baa loo gelinaya intaan khalaa'iq ah oo halkan isugu timiday qof loo yeeray kuma jiro qof waliba maxabadii Ilaahay iyo maxabada rasuulka iyo maxabada saadaadka ayaa halkan isugu keentay sheekhan waliga la ziyaaranayo oo mazuurka ah Ilaahay baa ka raadi noqday subxaanahu wa ta'ala sidaa darteed bay maanta ay khalaa'iqdan isugu yimideen waxaanu leenahay
أجر يا حسنات الله كسي أنت كسو قيب كشيء زيارتي أو شيخنا أو حاسكو معنا شيخنا الشيخ عبد الله عسر أو ولي إلهي أو هذا قف دينك وسوق دميي أو كسو دلالي قف نحريس بدن أو ومد وقرقاري جراي هاي قف أغلاق ديس أو كحرنيد أغلاق ده حبيب كان صلى الله عليه وسلم هاي مركا آدي جميعوينكم هاتسينيهين أو كسو قيب كشيء زيارة قاسان جميعوينك أو قادرية وويسية جميعوينك أحمدية أو ما أنت نقول سوق قيب قلين marka kulli waa uma hadnaqaynaa intii wardi la aqriyay iyo intii quraan la aqriyay Allah aqbalo intii sadaqa la dhiibtana Allah aqbalo awalan waxa faatixada u mareynaa sheeqadeena maana xamsata sheekh maxamed sheekh abdullah casir oo waxa joogta Mareykan oo anaga nagu tarbiyeysay dariiqada iyo wanaaga diinka iyo samafalka marka iyadana muraadkeeda Allah sahlo intii dariiqadan u istaagsan oo ummadda u gargaaraysana qeer Allah siiyo marka waa kaasa زيارة كلا الله نوجارسيو أنا واستقامة له أو تقوى إلهي لازمنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن جوجنا زيارة الشيخ شيخ عبد الله عسر رضي الله عنه وأرضاه أو لقد جوجو تضبطي بشلول يكون سقال بقول تضبطني يشنتي جريودي مركا وحوايه intaas waa la xusaayay digriyaadkiisa iyo wanaagiisa ayaa dadku ay iska dhaxlaayeen waxaan anigu ahay dadka xirtiisa kii u yarahay marka berigana anaaba duqa u jeedin muga khayr Allah siiyo diinta u nooleeyay asoo yar ayuu bilaabay 17 ayuu ku xareystay ilaa uu umrigiisa inta ka dambe aakhir umrigiisana maruu kitaab akhrisaayo iyo marow kitaab aqriyaayo iyo marow ilaahay xusaayo ayuu ahaay wanaagyaalkiisa wax la soo koobi kara ma aha wuxuu ahaay mid tawaaduc badan u ahaay maalin maalmaha ka mid ah soo iwaanihaayo igu wacdihaayo inaan dhiirigelihaayo kitaab oo ii soo qabtay wuxuu u dhahay kitaabkan gabaraan ka soo caariyeystay oo marka macnaa waxuu ka waday gabadhi cilmi barato diinta ku dadaasho kitaaba badan qabto in laga caariyeysto kitaab falaa ba'sa marka waxuu jeclaa cilmiga waxuu jeclaa qur'aanka wixii oo qofka qur'aanka yaqaano aad u darajayhay dadkana waaba ka jeclayba waxa waaye waxuu dhahay ninka qur'aanka yaqaano wardi kale uma baahno quraanka wardi ah marka waxa ilaahay mahadiisa ah ziyaartan waa ziyaaro weyn oo loo ogaayo sheekhaas al-fadliga dhowr meelood lagu xusaa هاي سيدات منك وحصني عندنا والله حسوا هيا مال الله مهل وحصوا لبعتن ميلاد الوحصوا استايلا مركب بركديسة بابك الله كفره. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت الحمد لله رب العالمين. وحنا رسالك كسلامية أمد الصوماليات أو جوكتو ذلك يدبدا لما أن إلهي وحنا أكبريا إن المدوان وعد أي نقدان ذلك هذا إنه نأخذ ذلك الدوك هو أمنية إن شاء الله تعالى وحي جرنا إلهي أنه عافيه. ما أنت وحنا تاجنا زيادة شيخ عبد الله عسير أيان تاجنا هاي أولا وحنا سلامية الماما معنا حمستها عن سلامة يا إن شاء الله تعالى وحكى لها زيارة نور دقي ولا الكينة شيخ عماد الدين الله قرب قال إلهها شرف إلهها عزايا مارك إن شاء الله تعالى زيارة قبول الله نقول دقا زيارة قبول على صلاة كان سنة كسي ونكسن الله نقول قرسيا صومالي أردن حنبليو زيارة كل جن والسلام بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. سيارة أو سوس عدت إن كبدن صدّن معلومات أيها ساكي هلك لوسو جوجبي إيادنا ساكي هلك لقى أقري توصل إيه النبي أمان ومحياك بدر المنير فلا شك أنه القتام وكان جالسا في المحافل أنامي وكان جالسا في المحافل والناس غالفه بازدحام لما رأيته
أنا لما رأيت به يقينا فسعت سيحة باهتمام أنت مجدول لما سمع رحماني أنت مجدول لما سمع رحماني محمد البكاء ابن عثمان أنت نشرو وناشرو دياني مثلك إلى نائب إلهي رحم على الحبر الخليفة شيخ عبد الله خليفة شيخ عبد الله إلهي رحم على الحبر الخليفة شيخ عبد الله أتى من أهل خير سادة علماء جنود الله ملك الهاني دواما يا ولي الله صعب نجي جدي ذا أبو شاعر صفي الله فذاك ويس شيخ ثاقلين وشمس شرع الله alle ha u naxariistay sheekh cabdulaahi casir wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmeynta diinta islaamka waxaana ka aflaxay kumanaan xir ah oo ku kala deesan guud ahaan dalka dibadiisa iyo gudihiisa wuxuuna ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar waxaana sanad kasta xilligan oo kale loo qabtaa siyaaradiisa halkan saadaam cabdulla siyaad warbaahinta caalamiga almutaxaabuna fillaah magaalada muqdisho